axmed gabadhii u dooneed markuu yidhi walaalay aniga waa ii dooneed inaan ku guursado aan layga sugayaa laakiin aniga guurkaagi diyaar uma ihi maxay ugu jawaabtay waxay ugu jawaabtay waxay tidhi haddaad guurkayga diyaar u ahaynay tidhi aadan rabinay tii inaad guursatid aad rabtid khatiib yacni faraanta geriska inaad albaabka uga baxday tidhi aadan guursanayn ogowey tiri waa soo wareegay waa soo wareegay waa soo wareegay tiri anaad iisoo noqonay cagahay hoostiisa imaanay waa handadaad cadya cagahay hoostiisa imaanaysaa ninkan warkeedii ma uusan dhegeysanin fagoo yiri markay xoogaa la joogo hooyis waxay tiri gabadhaas iwalba kuguma qanacsaneen mid kale aniga aan jeclaystay aan ku raadina gabadhii yaraasadeen gabadhii la heshiiyeen reerkooda la heshiiyeen wuu guursaday markii gurigooda ay wada tageen axmed gabadhii u guursaday ee cusbeed markuu wejigeeda fiiriyo bahalay ku noqotaa acuudu billahi min ashaytaani rajiim subxaana allah bahalay ku noqotaa sida wax waala camal u qaylna kadib arintiisii intay ku dambeysa qisadoo dhammaystiran bal aan wada dhegeysanay nakiciya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu maanta qiso waxaan idiin wadaa mataqaanaa dadka qaarkood subxaana allah in allah jiro subxaana watacaala ee maxay ahayd toole qofka hadduu ilaahay wuxuusan raali ka ahayn uu ku kaco mase sixir ha ku kaco mase wuxuusan allah raali ka ahayn dhan oo dhan ha ku kacoba inay sugeyso qabriga labada mitir ahay ma oga miya ma ogi dadka qaarkood waxaa iska yaabaysaa adduunka markaa sii dhegeysato waxaas leedahay dadka xumaanta ku kuco mase xumaanta sameynaya subxaana allah toobada alla way furantahay tooba ma dhahay rabaa miya iyaga ma ku dhiman rabaan subxaana allah ilaahay waa nafasa haadin qisadan waxay ku socotaa wiil la leeyahay axmed axmed waa dhalinyaro waa wiil wax bartay jaamacad dhameeyey shaqeysto oo rabo inuu guursado gabadh uu arkoona gabadh uu arkooday ayuu wuxuu leeyahay gabadha maane reer kale miyacadda gabadhii markuu xaafadii urureystay waxaa lihi gabadhaan iyo reerkoodii kaleexo war uma uusan maqlina hooyadiisa u geey hooyadiisa waxay tiri gabadhaan iyo reerkoodii wax fiican lagama sheeginay maadhow kaleexo wuxuu yidhi may ayada leh ii cad ina madow gabadhii dhinacaad u janjeeray adiga hooyo way ku qasbantaha wiilkeed wuxuu rabo inaad la rabaato way iska raadisay waa loo dooni gabadhii baa lasoo siiyey laakiin weli guurkooda ma dhicin axmed wuxuu dareemay hadduu shaqeeyo kun hadduu shaqeeyo kow hadduu shaqeeyo kumayaal reerkuu ku shubaa wax hadalkooda wuxuu leeyahay tabcan wadaacan yacni idin kale jirtiin wax walbay sheegaan haye wayaab asaalif sidiisa isla yaab wuxuus dhahay saxay u jiraan meeshaan meeshaan waxbaaba jiraane maxaa jiro axmed asagoo yaaban ayuu go-aan wuxuu ku gaari maalinta dambeeto gabadhaan inuu sideeda isaga haro iska dhaafo hoyisoo tashkiixu yiri hooyoya gabadhaan waxaan rabaa inaan iska dhaafo hoyis waxay tiri maandhow xag alla u rabi ilaahay xaggiisa u dhowow amaanta istiqaarta badi oo salaada badi maxaa yeelay tiri ciddan waxaa laga sheegay falfalaa laga sheegay sixiraa laga sheegay waa reer iyaga dhanba sixirku adeegtaa lahee maan dhow saasaan ku dhihi lahaa adaa ilan faraha laga sheegay hayuu yiri ilaah agtiisa u dhawaaday axmed istikfaartii oo badiyay alxamdulilah wuxuu ogaaday waagu ku bari gabadhaan inaysan munaasibin yacni munaasib ku ahaynba wuu tegay wuxuu yiri abaaye aniga waxaan diyaar u ahay inaan khatuubadeena yacni faraanti geriskeenii aan joojiyo guur dambana uusan dhicin ilaahay nin walbana hortiisa khayr allaha dhigo jawaabtiisiisa waxay tahay axmed ee tiri ha isku dayin inaad tiraahdid kuma guursanaayo haddaa isku dayina tiri waa soo wareegay waa soo wareegay cagahayga hoostiisa imaanay anila iisoo noqonee taas dhigaaga fur oo geliya tiri dufishooy alaatixaalil kuma guursanaya inuu kala wado yur waa kasoo tegay axmed hooyadiisa waxay tiri gabar ayaan hooyo soo arkooday wareerkooda fiicanyin gabadhaasaan kula jeclaed gabadhaa guursanay hayuu yiri reerkay gabadhii ka doonteen reerkii arooskay ku heshiiyeen wixii yaa la dhameeyey axmed arooskaa loo sameeyey wuu guursaday probleemka yaale axmed kusoo kordhaya waxay tahay markii gurigii gabadhii ay iskugu tageen horta gabadhii waxay la noqotay bahal subxaana allah wejigeeda markoo fiirsho bini aadan maahan bahal u arkuyaa u qaylna xuse ninkaa mawaaliya mafiyooya muxuu la qaylaa way dejisaa hay kusoo dhawaani hay kusoo dhawaan ule xuse ninkaa maxaa ka qaldan asaa isla yaab banaanka markuu u baxo waa fiicanya markuu guriga soo galo gabadhii agteeda yimaado
waxay wala naqataa bahal balaay kala dusha ka soo korto barnaamijka markuu u baxo marka tashto wuxuu sii ninkan wuxuu yiri kaalay adiga maxaa ka qaldan hadalkii gabadhii diida inuu guursado ayuu soo xusuustay wuxuu yiri yaa ma balaaytan kuu qoostay waa balaay ku haysatay xusin maxaa samaysaa adiga wiyisha waxay jireen maan dhow sheekh aan ku geey dhib hadaa sheeganaysa wuxuu yiri hooya dhib meel baan ka qabaa dhib wuxuu yiri xagga xagga reegnimada dila fusho dhibaan ka qabaa oo waayaaban wuu yiri waxay igu dhacdaa dhaktartagan waxaa la yiri saliima tahay wuxuu yiri gabadhii haddaa u taga bahalay igu noqonaysaa hooya maxaan sameeya wuxuu tiri sheekhaa jiro sheekhaasaan ku geynaa in lagu sixraa laga yaabaa reerkaas ewelay sixir iyo falfal yaqaaniin maan dhow lagu qur-aan lagu saaro hayuu yiri hayuu markuu yiri maalintii ay usugaysay hooyadiis inay iskaxeyso isa tagaan meeshii wuxuu arkay reerkan oo soo socda reerka isha ma saaray waaba diidiyo sheekh inuu tago wuxuu yiri sheekh uma socdi gabadha uu qabayaa wuxuu tiri axmed waa ku baryayaa sheekh aan ku geeyo aan ku garab galo waa ku dareemi karaa dhibaataad sheeganaysaa isbitaalku isa tagnay axmed aan ku garab qabto wuxuu yiri may ma jirto leh maba jirto yiri wuu joogay markuu banaanka u baxay ay wuxuu xusuustay oo qolubtii soo noqotay yacni in markuu guriga galane oo si kala naqana markuu banaanka joogana nadiif noqona go-aan wuxuu ku gaaray gabadhaan wixii jiro inuu u sheego wuxuu yiri gabadha aan intuu yimid wuxuu yiri gabadhii aan rabay inaan isguursano ee hadda kahor aan aaday soo faraanta geliyahee gabadhii markaan eero yiri kuma guursanaayo jawaabta isiisa waxay ahayd uu yiri axmed maa ka joogtid haddaad diidid ogow saa usoo socod soo wareega soo wareegas cagaheegasisa imaaneysaa ayada xaggeeda laga haystaa ee waaye sabax sheekaan islaadne sabax masaajid aan tagne sabax lagu soo quraan saare wuxuu yiri may adigu maalinba maalinta waa ka daraayaa waa qaylo waa dagaal waa dil gacanuu taagaa xataa gacanuu keene wuu qaylinayaa wuu dagaalamayaa habeen ma hoyado maalin ma hirgalo adigu qayladaasa ku jiraa gabadhaan waxay tiri anigo rafaad ee adduunyaan ku qabaahe maxaan sameeyaa maanta waxay tiri axmed saan iskaba saa idi kartaa dil markaad waxaad aroosta reerkooda ad waxay tiri ninkaan nin fiyoba ma ahnayt nin fiyo ma ah nin la maray waay reerka waxay dhaheen khalaas axmedaa tahay dhibka ku hayso adi leh kugu koobnaadaan annaga yana soo gaarin ma fahant reerkaas adaa faraha awalba la gashay saa sheegaysay reerkaasna reer laga yaqaan waa magaaladan marka haddii iyo dan annaga gabadhee noosoo fur sidii uu gabadhi ku furay ha fura muxuma gabadhiyee axmed habeen ma joogi karo maalin ma hirgeli karo ma hoyan karo hoyadiis waxay tiri qur-aan ku saar woo diiday sheekan ku geey woo diiday meel walba lagu geey woo diiday axmed sow maalmo dhan guriga uu jiro wuxuu go-aan ku gaaray gabadhii inuu ku noqdo gabadhii oo wacay ahlan wasahlan aan yir gabadhii oo ku noqday woo gursaday hoyadiisoo ogeen hoyadiis uma soo sheegin guurkiisoo iska galay gurigoo galay hoyadiisa haddana bahal looga dhigay hoyadiis markay tagto istiraadaba wiilkaaga tag oo soo aragba bahaloo moodaa qaylo iyo wuxuu isku darayaa iga taag iga bax ha ii imaan ii soo dhawaan subxaanallah axmed qasidiisa waxay kusoo gabagabowday in reerkaas u ahaanayo subxaanallah yacnii xayawaan ay soo gateen camal maxaa yeele hadii la yidhaha fariisan oo fariisana ha la yidhi haddii la yidhaha kacna oo kacaya ha la yidhi haddii la yidhaha socon oo socon yacnii fal aan caadi ahayn ay kuula kaceen hoyadiisna soo oynayso ogind waa ka dhamaatay waxay wacday hooyadiis gabadhii ay kala tegi jireen waxay tiri gabadheedii gabar fiicanaa tahay wiilin axmedna waa jeceshahay anna waa ku jeclahay adiga anigana wiilkeyga waa jeclahay waa ogtahay axmed fariyay wuu ka baxay waa ku baryayaa sheekh ila aad gabadhaan saan wiilkan saan ugu qabanno israacno garab gal xataa guriga igula tag reerkeed waxay dhaheen may haddaad revenated hadii inaad sidii axmed loo waalay lagu waalay aad rabtidna aad haddii aadan rabin oo saliim rabti inaan ku ahaatin reerkan faraha kala bax ilaahay baa markaa soo baxshay mar labaad ha ku noqon way kusoo celisay waxay tiri waxay dhahday maamada waxuu u sheegtay karaal noqo hooy macaani ani kuma raaci karo wiika faadiisna ma geli karo waxaa iga weyn oo wataa hoosha dadan galane anigu reerkeyga inay dhib usoo gaaraan mase ani dhib inay soo gaaraan diyaar uma ihi iga raal noqo saasaa lagu deeriyay axmed waxay noqotay marka reerka inuu adoon camal u ahaa subxaanallah allah kasoo furfuro waay ilaa alaanana waxaa laleeyahay qasidiisa weli waa sidiisi waxaa ka sheekeyna qof kale kama sheekeyna qasidiisi gabadha ay kala tageen ayaa qasiis ka sheekeysa ilaa billaa ilaa dhamaad ilaa alaanana waxay taagan tahay reerkaasoo wuxuu u yahayba adoon haday kac yiraan waa kacaa haday fadhiista yiraan waa fadhiistaa hooyadiisna meel uu ku ogyahay ma jirto annagaa soo fiirino aan ogaanaaba meel uu ku ogyahay male kaligeedla
كلجيس لنا قطعو المكلة ما قط سبحان الله ما أن إلهي لقى عسنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله أكبر اللهم نجينا سبحان الله إلهنا قبو قصد ما أنت سوف أكيد إن شاء الله قصدا قصلا مده شيرت أنا قايل إلوبنا لايك سدوا قلاته سبسكرايب من حواي أول واي إذا أهريسو جنبليل كان فرصة سيدي إنسو جارو قصوا البو عن سوقي إن شاء الله قصنا قصة لمدة كانت كي تجايا نبت قليو السلام عليكم.